dadkani waa dad dagaal madaxweynaha wasiirkooda difaaca iyo taliyahooda ciidanka saddexda waxa mayra oo kaliya inuu isasilo waxan iyo wax ka daran inay dhacayaan waan filayay laakiin ma filayn idinkii oon dawladdii kaalma ka helin ayaad maanta waxaad gaarteen guushii aad higsanayseen maxaa marka aad ka dhigi lahayd dawladda gaariga kuu socon waaye baasim ka dhammaaday waynaad gubto laakiin dagaalku inuu saddex saacadood lagu gaadho og midaan filayay maaha askar la qabtay si qaldan loola dhaqmay qaarkood xataa iyagoo isdhiibay la laayay oo la dilay in wiil ah ka sitaa uu suu ku soo socdo ayaa war ka deg uu ka dejiyo oo isagiina xidho gaarigana kaxaystana waxaa la yaab leh afar saacadood bay oo ku tageen haddii la dilayo maxaabiistu tirada afar boqol iyo siyaada ma gaadheen hurdo loo baahnaabeed hadday seexdeen waad ku mahadsantihin inaad seexseexateen anugu waxaan leeyahay qolada leen waanu seexseexanna aad baan idinku mahadcelinayaa inaad seexseexateen asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaana wanaagsan akhyaarta idinkiiba meel walba ood naga daawanaysaan kuna soo dhawaada shaaciya t v waxa barnaamijkan gaarka ah oo aan kaga hadlayno dagaaladii dhowaan ka dhacay laascanood waxaa marti ku ah cabdulaahi maxamuud cabdulle oo markaasi loo garan og yahay cubuli oo ka mid ah odayaasha s s c ee magaalada colombos ohio cabdulaahi tiro saddex jeer ayaan halkan ku wareysanay oo arrimaha s s c iyo guud ahaanba guud ahaan soomaaliya aan kaga wareysanay haatanna shaaciya t v ayaa mar kale cabdulaahi soo marti qaaday si aan uga wareysano qodobo aad muhiim u ahaa uu ka dhawaajiyey wareysiyadeenii hore marka hore soo dhawow assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan dhowahay wariye cabdi salaam shaaciye aada baad u mahadsan tahay waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bishii labaad labaatankeedii sanadkan haddaynu ku jirno labada kun labaatan iyo saddexdii waxaad sheegtay in reer somalilan ay caruurtoodii ceshtaan oo aysan dagaalada ka socda laascanood aysan u soo dirin haddii kale dhibaatooyin badan ay la kulmi doonaan sidoo kalena waxaa hadalkaaga ka mid ahaa inay baafin doonaan caruurtoodii iyagoo sawiradoodii wata muuqaalkaas jawaabtiis intaanan u gelin waxaan rabaa inaan asxaabtana daawanaysa aan u shido si ay markaas ay u daawadaan bal ila daawadaa muuqaalkaas iminkaba konton konton afartan afartan ay aasan waayo inuu ka carareen baanu sheewal ku aasnaa dadkii ay ka dhasheen way raadin doonaan dadkii ay dadkaasi ka dhasheen way raadin doonaan daadiisu intaasay jirtay cimrigaasu jiray sidaasu ekaa ciddii aragtay markii noogu dambeysay lix sanadoodu joogay dad idaacada laga baafin jiray ma maqli jirta waa hagaag sidoo kale masar cabdulaahi bishii shanaad kowdeedii isla sanadkan muuqaal kale aan kaa duubay oo halkan aada nagu soo booqatay ayaa jiray waxaadna sheegtay in dadka deegaanadaasi dega ee guud ahaan s s c la isku yidhaahdo iyo meelaha kale ee ku dhowdhow haddii ay israacaan inaan marnaba laga adkaan karin aysan jirin cid ka adkaan karta muuqaalkaasna mar labaad aan u shido daawadayaasha intaanan su-aasha usoo noqonin laakiin anigu sidaan anugu waliba ciidamada waxa ka aqaanaa dagaalka natiijadiis wuxuu ku dhammaanayaa nimanka harti inay dhulkooda xoraystaan taariikhdana laba goor hore ay hartigu dagaal wada galeen iyagoo dhan labadii qolo ay la dagaalameenba way ka guuleysteen marka hartigu 90% hadday dagaal wada galaan way guuleystaan waa hagaag muuqaalkaa waa daawatay adigiina waa dahday asxaabta iyo dadkana daawanayana way arkeen mar kale muuqaalkaasi bal aan ku horeeyo bishii labaad hadalkii aad dhahday maxaad ula jeeday maxaad aragtay oo hadalkaasi aad ku keentay inaad bishii labaad labaatankeedii sanadkan aynu ku jirno labada kun labaatan iyo saddexda aad dhahdo bismi illahi raxmaan raxiim allahuma salli calaa maxamed adeer nin weynna waan ahay oo waaya araga khibradna waxaan u leeyahay ciidamada oo nin ciidama soo maray ayaan ahay waxaa ii qiyaasan ciidan qabaa'ila oo 100 kilomitir deegaanaan lahayn galay dadaan khibrad ku filan lahaynna wato dadka ay ka horjeedeenna ay yihiin dad u samaysan qaab dagaal oo dagaalada taariikh ku leh
مركا أرنتن دعضي ما أنت هرت أرنتي وين دعضي وحن كور هيا إن تلفون لا يدري يان سلام بدني وقف اللي بيعن قف كان حتى قرابة كلها انتقام وقف قرابة كله وذيك سنة يو وسناب شات يو واتساب بدل لو دري يعني ماذا سوي ردودي شال كيجا بعد ميت كيجا بعد إنك صعدت ويجي موقتي وأنا كتلي محيون معنوها يعني قلت شذي آية هاي وحاجة الإسلام بضان وعروت الله قوم كوري يجوا بعض فردي أو برد يجوا كوري كوري مركا إن السيس هلان ونوع سكران معنو كشرن قد انتان أيان وقدي جيي ده كده جان كان اللي باتو قسم كون اللي باتو قارين فاين اللي مركا لسكو صور نقطانا اللي باتو دان عروت قاري اللي جيي ماشى ومد الصومالي ولم بكون قانطة مرك هذا dibaatadii aad markaasii ka sheekaysay oo ka digtay miyey dhacday hadda way dhacday oo waxay u dhacday dawaaba lalaayay waxa lalaayay ciidan lix kuna hadda og bay joogana leen ciidan baan ku ururinayna maantadaas oo afar casho ka hor dagaalku dhacay qaar ba maxabiis ahaan loo keenay meedadkii bedelmay ba jiraan taa sawirkood hadda cid garanayn maxabiis shan boqol si cagaynaysa jirtaa wixii aan ka digayay weeye waana yar yar caruur labaatan labiye laatan sideed toban jir bay u badan yihiin marka laga reebo imankii magaalada duminaya waaweynaa odayaasha marafiicda riday waxay caruurtaasi ku dhinteen oo ay galabsadeen la karan maayo hooyooyinkii cishan waayeen meel ay maanta ka doonaan ma hayaan marka aniga saadaasha ii muuqanaysa waxay tani inay dhacayso dagaalku intuu doonaa ha socdo inuu nahaayadiisu sida noqonayso anigu waan garanayay sidaa laajligeed baan digniinta u sii bixinayay وأنا لقيا بهويو يوم بدرني إني أرينكا كيف هذي استين عروت وعشرين أوكي أنا وإمارة مكة بشي شنات كودي دي مقال أيام كاتبوا مني هل كان هذا تمت ورئيس جوا حا كجيري إن دت كدي جانا داسي دجا حدا يسكت جان أنا لقيت كان كريم واحد كهذا شيء ميعد عضي سدكو مقطع wari adigu de wariyahan si aad waxaad qaabka wariyahaad u dhigaysaa dadka deegaanka degan ma aha anigu waxaan iri hadii hartigu midoobaan wixii ay dagaalkay u midoobaan lagama adkaado laba boqol sano ka hor waqti ah bay laba dagaal wada galeen labadii dagaal way kuwada guuleysteen intii ka dambeysay wax wada dagaala may wada gelin kan maanta mar hadday isu wada yimaadeen ma dhici karto inaanay adkaan taaliftigeedu militarinima كمان مرنا استراتيجياتنا كمان مرنا بيد ضدكنا كمان مرنا ضد كاني وضد دجال وضد بغرتويو ينو سوتشرينا وضد كم ميسان بدنو كبل عارن ضد كنا لا دجال ما يان بقول كيلومتر وديجان كده اللي جوتشرا واحد إيه واحد كده نين إيه دعيان وين فيلي لكن ما فيلين إن صدح ساعة الدجال كده معنا يو أنا وين فيلي إن عد كان يان لكن تند عذيب مدن سادليني ماها ما حقول الجدا مركز وحنو قص سادليني يي انت قالكم مال انت خلك كده عمراجة يبند هذا بند يودو قوي مال انت اللي بعدنا قوتش عد كده دحون يو دك حن يعدو ينردقها وكده مال انت افراد وكده بولا حرجة يو يتفاف له شناد لحد وكده طول سما كافي يو صونها مال انت طب ناب ان اللي سلته sidaa la akhriga dagaalku noqdo dagaal la dagaalamay waxba kala qabsaday dhimasho fara badan yeeshay laakiin dagaalku inuu saddex saacadood lagu gaaro og midan filayay maaha okay waxaa tahay nin background-kiisa dambe ahaan jiray qof ciidan ah oo ciidanka ka soo dhex shaqeeyay yaqaana in saddex saacadood ciidanka SSC ay oo ku tagaan say ku dhacday saddex shay ayaan u soo qaadanaya marka koowaad waxa weeye saraakiishan dagaalkan SSC hoggaaminaya waa saraakiil akadeemiga in dhalinyarada dambe aad uma aqaano daanu nin qurbo waxa ku maqan baanahay laakiin aqoon waxaan u leeyahay ninka taliyaha guud ee ciidashooda la yiraahdo waa sarkaal ciidamadii lugta ee Soomaaliya tabar sare qaatay soo afartankii sano ugu dambeeyayna
كورونا فرمها تاجنا مركا كالسوني فربضان نكاسو لوكا بيدن كلودي يسالكيلو شي ايا خدتان ديغاي خدتا كوات وحوي و لغا سراكيل في انا سومالي لان وسراكيشن اس اس سي باكو عنيد يو يبنت لا يعني بيلان تيغا بنت لا يعني هرتيغا ايا كسراكيل ولاكسنا قضب كلابات وحوي الدقال حماسات بوها وحماسات باكو ترتي الدقالك وحيوكو ترتي لبانينو آدو حلص وان التعصيدين دون ان شاء الله ده كان تعصيدين ايو قدر الدون وليا جامع محمد مروكو امير دقالكو مرع ليرا ايو ابوان جامع كدي ايا سدح مالبود قدو هذا بنتي مركا ايدان موضو وحيوكو قالين دقالك سي حماس وصو اي كسو حول ليه ايو كو قالين قدب كسدح هذا حويان een ciidanka Soomaaliland oo aad u daldaloolaan islahaysan waxaana keenaya ciidankoodi rasmiga ah ee tababarna wuxuu ku dhamaaday dagaaladii dagaalkan ka horeeyay waxa yimi ciidana wada jaan qaadi karin ee nimanka technical fusion ee ridayaan dad waaweyn bay ahaayeen macluumaadkan ka hayo ciidanka infantry-ga ayna dad milishiyada oo yar yar ahaayeen marka ciidana wada shaqeyn lahayn ayay ahaayeen oo aan iyagu wada shaqeyn kareen dadkan waa weyn laftigoodu ee waa ciidan laga yaabo inay ku diyaar garoobi karaan laba saacadood dagaalkan inta badan isla ma gaarin marka saddexda point baan soo qaadanayaa in laga saraakiil wacna ee ciidamadan hartigu inay dagaalka ku galeen xamaas iyo kala daadsanaan ciidanku wuxuu baahan yahay inuu 20 jir leeyahay 30 jir leeyahay 40 jir leeyahay saacadan jiraan noocaas khibradeed لكن ايضا شان الى تنشر تدا تنشر لو دحاين ما ودا شقين كرو وايضا بربرسن بو هاو لبربريي لكن ماشي اسك جوغو ما هيستا ان وحنا او معنيا دغالكا ماركو دحاي ان وا اينو شرحداي قابكا اي كو دحداي ان هلكا لا قبطو ان لكن وحا موقالدا لا باهيي ان كا اركيني وحي اهد ان عسكري اما عسكرتي اس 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 سي oo dhalinyaro ah da'yara in ay qabtaan saraakiil dagaalada hoggaaminayay ee ka socday dhanka Soomaaliland oo 7 bilood halka joogay oo dagaalada mukulaha in la qabto haddana aan waxba loo geysanin oo xitaa in garaacis xataa la garaacin say ku dhacday waxyaabo fara badan oo la yaab leh oo si looga hadlaa la garanayn ayaa meesha ka dhacay aniga qayru qof kasta qof cid waxan ka hadli kartaa way yartahay ciidamada sharci bay leeyihiin sharcigu waxa weeye xirada laga qabsanayo waxa yaa la weynad gubto marka ka baxayso gaariga ku socon way baasim ka dhamaaday weynad gubto adiga nafsadaada xitaa mararka qaadkood waxa lagu tababaraa in aad ugu sii tishid saan sir lagaaga helin laakiin 119 gaari iyo siyaada tagnika oo aan waxba qabin in laga dego oo qofku inuu ka dogo caraaro waxaanu garanaynaa ma in wiil aan ka sitaa oo suu ku soo socdo yaa warkadeg oo ka dajiyo isagina xiro gaarigana ka haystana waxaanu garanaynaa ma waxaanu fahmi karno ka hadli karno maaha een saddex maalmood waxaan dul fadhiyay social media ha iyo waraysiyo waxaan wan garan waayay cid alaal cid iga qancisa xitaa wan garan waayay habeenkii dagaalku socday anigu ma saaxan wan soo jeeday magaalada ciidamada qayb ka mid ah waan la hadlay markii dambe waan fahmi waayay marka dad baan aniga laftigay kula hadlay waxaan ku yidhi kaliyay baan ahay waxaan qaadan waayay baan arkaa miyaan hordaa waa riyoonaya mise waxaan way dhaceen qof walba wuxuu ku waayaa bana saraakiisha dagaalka hoggaaminaya laftigood hadii wax laga weydiiyo iyaga laftooda waxaan u malaynayaa inaanay garanayn waxaan say ku dhaceen say ku dhaceen yaani waxa kala kala yaab leh ciidan baa maalinta afraad la soo qabanaya oo godad ku jira waxaa la yaab leh 4 saacadood bay oo ku tageen waxaa la yaab leh oo ka sii daran haddeeray leeyihin rogaal celin baanu samaynaynaa waxyaaba fara badan oo lala yaabo aniyo meesha ka taagan laakiin waynu sugaynaa ciidan waxaan isugu dhacay waxaanu ka sugi doonaa warbixinta ciidan saraakiisha laakiin waxaanu qiyaasi karno ama aynu haddeer garanayno maaha in baabuur nool nool ufruug taagan yahay waan baasinku ka gaariga rasaastu kama dhamaan oo baasinku kama dhamaan
وقف كيس وتي لمدلين وقاريقة لما بانشارين وقال لقد ديكي وننكي وتوا محبوس أنا ما فهمي أوكي وحالة لي هاي ضدك مسؤولين قارو سوماليا كمدا وحيشيغيان يعني إن أسكر لقبتي سيقل دان لولا دخمي قاركوض حتى أيغو إسديبي للايي أو لدلي تاسي محاد كالليدا سو مأهين إن أسكرت إن ترتيب لو قبتو sharciyigi dagaalada la marsiyo si nabad ah loo xiro Soomaa ee mar hadda SDB aan hadii la dilayo maxabiistu tirada 400 siyaada ma gaadheen hadii qof la dilayna Faisal Abdi Bootan baa la dililaa Faisal Abdi Bootan waa ninkii media taagnaa waa ninkii tuqraq ciidanka ka soo raray Laas Cunud inuu dumiyo u soo guuro markuu Laas Cunud yimiina dumeyn buu ku bilaabay isagii baa la qabtay isagii baa maxbuus ahaan loo dhaqmaya haddii cid la dilo isaga la dililaha soyinka kale dagaalkan ku jira waxa weeye wiil 18 sano jira oo laga yaabo walaalahi iyo aabihi in la dilo gurgoodii in la tubiyay baa qofku qabtay isaga waxa taaban maxbuus ahaan u keenaya waana amar la faray oo garaadada iyo saraakiishu fareen oo ay fulinayaan waana qayb ku cusub dhaqanka Soomaalida oo laga baran doono waana wax rikool inoo dib loo akhriyo doono ciidamada aan la tababarin oo dhawaan la ururiyay oo maleeshiyada oo kuwii magaaladooda dumiyey soo ururinaya oo kii dhaawacaha dhaqtarka geynayo lagu daweynayo oo kii la soo qabtay garaadada iyo odayaasha loo geynayo noocadan noocadaynu fahmi karno maaha dadkanina tababarkan iyo akhlaaqdan iyo waxaan aan Soomaali joogin meelo ka keeneen la garan maayo arrimahan qaybo ka mid ah arrimaha ilaahay baynu daynaynaa dad ilaahay hadaayad saaray oo diini ka muuqato oo la aad moodo in loo tababaray sida maxaabiista loola dhaqo oo rag iyo dumar dharka ka bixinaya oo dharka ka bedelaya oo leh qubaysta oo leh qadeeya xaggii waxbadu kaaga taal oo qalin loo samaynayo anugu shaaciyow arrimahan oo dhan aad baan uga faraxsanahay waxaa ka daran guusha guusha dhaqanka meesha ka muuqatay aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa waa jira dad caatifaysan maxaa loo hayaa maa lalaayo maxaa loo keenay laakiin qofka in la dilo iyo in la qabto waxaa taariikh wanaagsan in la qabto marka waxaad qiraysaa in askari reer Soomaaliyana oo nolosha lagu qabtay aan la dilin dhibaatana la gaarsiinin iyagaa ba sheegaya iyagii baa la wareystay iyagii baa sheegaya inaan la dilin inaan la tahdiidin inaan la jirdilin in la wanaajiyo iyagii baa sheegaya okay waa hagaag sidoo kale waxaa jiro waxaa tahay qof sarkaal soo ahaan jiray ciidanka waa taqaana haddana oday dhaqameedyadii SSC ee magaalada Columbus ee gobolkan Ohio ayaad ka mid tahay wararka ayaa sheegaya qaar in askartu ama ciidankii beeska u ahaa gooja cadde iyo agagaarheedii ay wada hordayeen markii dagaalka lagu qaaday oo la gaaday taas maxaa ka leedahay anigu dema aaminsan ciidan furin jooga inuu seexdo laysna hor fadhiyo dagaal labada qoloba weerarka ay diyaar u yihiin weerarkana waa loogaa haddii ay seexdeenna hurdo loo baahnaa bay baxayd hurdo loo baahnaa bay haday seexdeen hase ahaatee guuldarada qofka dadka marka guuldaradu ku dhacdo waxay raadiyaan pointis reer SSC ama ha seexdeen ama iyagu hays khilaafeen hama laga awood roonaado waxa meesha loo saciyay guul bay ahayd guushina waa la kala qaatay wax macnaa ma laha waa la horday hebel baa dib u baxay hebel baa hor cararay waxaasoo dhammi wax macnaa ma leh dagaalkan 8 bilood baa la isu hubruursanayay wuxuu baa la isu soo iibsaday maamulaan la isku dul dhistay waa la isu diyaar garoobay waa midiyaha la iskala hadlay harti iyo isaaq way isu bareereen barqaa la kala baxay taariikhdu siyaasi ku qorbaysaa laakiin waanu seexseexanay waad ku mahadsantihiin inaad seexseexateen anigu waxaan leeyahay qolada leen waanu seexseexanay aad baan idinku mahadcelinayaa inaad seexseexateen markaan ka soo tagno inaad u hadasho ka SSC ahaan ka oday ahaan inaad u hadasho markaan ka soo tagno adoo u hadlaya nin dagaalada ciidanka wax ka yaqaana maxay kula tahay in askari frontline ka joogo oo dagaal ku jira oo habeenkii wada ciidankii oo dhan lagu tilmaamay inay wada hordeen shaaciyo 12 meelood ayaa ciidanku deganaa
marka lagu daro tuulo sabakaad oo lagu xajiyo abeesanay lagu xajiyo anjiid hargaga kurdawco tifafle adiga gudahan 12 meelood 12 ku ciidan oo ciid walba iska difaac u yahay ayaa deganaa 12 ku haday saaxdeen marka cidii seexisay wax absiisay baynu raadinaynaa laakiin 12 ciidan oo marku maraaga ka bilaabmay iyo jabka qoriga dagaalku ciidanka hordamiyaanu ka cayn ciidankii dhagay diyaaradda ku beegnaa ciidankii nuurdaqaa joogay kii goocadeed kii dhuxuneedkii halkaga iyagu ma hordan dagaalkan ka bilaabmay halka kuma kacayaan imankan waa laga wootroonaaday waana loo wada sheegtay dagaal xiddadiisa iyo fulintiisa iyo habaysan oo sideed laga baaraantigay baa lagu qaaday oo laga ilaaliyay fashilka okay aanu imaano marka maxaa la gudboon maamulka Soomaaliland ee ciidankiisa sidaad aragtay loo galay hal shay baa la gudboon shay labaad baa la gudboona madaxweynahooda waxaa la gudboon inuu iscasilo madaxweynaha iyo wasiirkooda taliye wasiirkooda difaaca iyo taliyahooda ciidanka saddexda waxa mayra oo kaliya inuu iscasilo saddexdaas inuu iscasilaan baa wax kaloo ka mayraa ma jiraan saddexda casilaad baa u taala shacabka reer Soomaaliland hal shay baa u yaala sida ay maxaabiistan odayaal dhaqameed ugu soo dirsan lahaayeen oo dadkan deegaanka ay dhibaatooyin ugu soo hoyan lahaayeen oo ay walaalnimo iyo ehelnimo iyo darsnimo ugu soo noqon lahaayeen only baa u furan wax kale oo u furan ma jiro haddeer in musabbixi wuxuu ku yidhi dagaal baan dib u qaadayaa inkasta aan filayn su'aal kale tahay laakiin ma dhici karto ciidan sidaa loo burburiyey inuu dagaal soo qaadi karo sababtu waxa weeye haddaan soo qaadano sifni xayawaan baynu soo qaadanaynaa laba awr baa jiro geel bay ku wada qooqan yihiin mid baa laga adkaanayaa awrkaasi ilaa uu sanad dambe qooqay awrkaa dib uguma noqdo ciidamaduna hadday sidan u kala adkaadaan dagaal labaad isuguma soo noqdaan ninkii ku qabtay ee ku baacsaday ee qoriga kaa furtay kuma noqon kartid marka uma furnaa ciidan dagaal dambe aanu gelaynaa iyo rugad celis baanu sameyn maaha 10 maalmood ama 15 cashada dagaalku socdo la isriixo oo dagaalku goobo badan yeesho oo ay khasaare u geystaan ciidanka SSC oo dhan ama harti oo dhan 8-9 kilometer ee lagu dagaalamay 110 qoriga technicada laga qabsaday 400 ee maxaabiista ee laga qabsaday 8 qof baa dhintay ciidan aadan soo burburin adiga ku burburiyo isaga sidii u dhan 110 qori oo tagniko adigu aad leedahayna qabsaday waan ku rogaal celinayaa waa nooc min al waali waxa u furan oo keliya dariiq ku in dariiq isma isticmaalaan hoggaanka dhaqanka la soo xiriiraan erga ku soo haydaan soo qaraabo qortaan soo doontaan dadkan ka xidhxidhan mar hadii la hayo laga leyn maayo istajiyaan wax kale u furan ma jiraan laakiin adoo soo gaabanaya waqtiga ayaa nagu yar maamulka SSC waxay yiraahdeen inay maxkamad soo saari doonaan oo dambiiliyaal dagaal ay u aqoonsan yihiin dadka la qabtay adigana waxaa leedahay dadka la qabtay odayaal dadkoodii ha soo dirsadaan halkee marka maxaa kula wanaagsan adiga in la sameeyo waa laba qaybood ciidanku waxna waa askarta waxna waa saraakiisha saraakiishu already waxay ka register gareysan yihiin maxkamadda adduunka 13 qof baa qoran oo ugu yaraan 5 fiilka jooga iyo 7 xagga 8 xagga jooga 8 maamulka kore xagga dawladda ilaa musabbixi ilaa ina kaahin ninka la yiraahdo cali mareexaan ninka la yiraahdo salabangaal group noocaasi waa nimanka idaaradda 8 weey 5 sarkaalna waxay ku jiraan gooj cadde 5tii ka mid ah waxaanu yahay 2 dhintay 3dii kale meesha ku xiran yihiin iyagu waa maxkamad sugayaan nin sarkaal oo baxaya ma jiro waa nimankii madaafiicda ridayay waa nimankii kaaraha haystay waa nimankii dalbanayay iyagu waa maxkamad sugayaan waxaanu ka hadlaynaa waa askartan lasoo khalday yaryar caadiga ah baan ku hadlaynaa dambiiluhu waa saraakiisha matalan kasoo qaato haddaan meel tusaale kasoo qaato dadka reer Soomaaliland ma la yidhaahdo waxaa lagu dagaal gelayaa General Morgan baa soo socda General Morgan baa garowga jooga waxay ku haystaan Hargeysa Dumihii in Cabdi Bootaan mustawiga ay u haystaan Morgan mustawi uu la mid ah SSC looga haystaa
حتى يهرتين دين لقيا يعني وليه المورجان هرجسان لوجي ما دو ونحال مارينا هنا يجاو فرنتها حتى الشرق بتاعه يعني المورجان هرجسان لوجي ما دو مرتقى هذا هنا وحال مارينا إنه وقفنا ولما قبلنا قبل ما مسينا هنا وهي مورجان حال مارينا يعني وارينا إنه لبب يلا ضغوط هذا ذكرنا لكن مورجان لم دميلا نقول ما هيو هنا عبد هنا بطلنا ما ما كم بتشلو يسقو يعني على يلادو محبيستا كدوية أوكي إن وحربا إن si kooban aad iga jawaabto su'aashan in dawladda federaalka Soomaaliya oo arinkan dadka qaar ay ku tilmaamaan in dhanka Soomaaliland ay xigsatay dadka qaarna ay ku tilmaamaan in ay dhaxdhaxaad ka noqotay dadka qaarna ay leeyihiin gabi ahaanba way ka aamustay maxaad ka leedahay markay arinta halka ay marayso shaaciye oo labadii waraysi hore أنا أسسي كقاعد لي ودولد فدرال كون كهاد لي، لكن إمن كا كهذا الكدولد فدرال كو ويجحد أيها، وأيو مامل بالعديسي، مامل كون بفليا إنه وحبرت كلا نوع عصوك لدولد فدرال كا مامل كبل هذا دا وحول جيدا هذا الكي وحول جيدا دولد فدرال كا سوماليا غير أسسي وحي شيكتين إنه يهستجيان calanka Soomaaliya ay ka mid yihiin dawladda federaalka Soomaaliya ay ka mid yihiin ay sheegteen reer SSC waxa ay sugeeyeen waxay ahayd inay kaalmo ay ka helaan ee dawladda federaalka Soomaaliya kaalmadii ma aysan helin way ka aamustay idinkii oo dawladdi kaalmo ka helin ayaad maanta waxaad gaarteen guushii aad higsanayseen maxaa marka aad ka dhigilaa dawladda waxaan ka dhigilaa intii madaxweynuhu ka yiri baan kaga qanacsanahay madaxweynaha ka hadlay madaxweynahaana kulli hadda shaqada leh aniguna waxaan kaga qanacsanahay intuu ka yidhi shirkii jaraa'id uu qabtay inuu kaga hadlay arrimaha guud ee siyaasadda marka mana eedayn karo mana ammaani karo waayo already waxaa ka hadlay madaxweynaha arrimaha wixii siyaasadda wixii guud uun baan ka hadlayaa aniga layma idman haddii aad matalan aan idan u haysto inaan ka hadlo waan ka hadlayaa laakiin isbarbaryaac baanan jeclayn weliba waxaan fursadda ka faa'iidaysanayaa dadka reer SSC waxaan ka codsanayaa deegaanku maamul buu leeyahay wixii bolotikada in loo daayo maamulka waayo hadda haddaan ugu dowladda federaalka eedeeyo waxaan ahay qof reer SSC ah oo eedeeyay dowladda federaalka madaxweynuhuna waxa laga yaabaa inuu dowladda bogaadiyo marka waxaan ahay shaqsi qalad ka galay deegaanka uma idmani kamana hadlayo waayo labadii waraysi hore baan kaga hadlay laakiin kan kaga hadlayo waxaan kaga qanacsanahay wixii madaxweynuhu ka yiri haddaad ii ogolaato waxaan rabaa inaan laba shay raacsado qurbijoogta reer SSC waan u mahad celinayaa waxaan ugu mahad celinayaa 8 bilood ee halkan ku socday inay door ka qaateen halkanka dhaqaale bixinta waxaan marka aan ka codsanayaa إن هذا دقالي هو اللي لوبه على دقالة كبدا اللي لوبه هاي دي بلوسكي هبنتي إذا ماذا جندي إذا ماذا نافضة أقوانتا سعلين تا شعبك انتو بو إني سوغيان قربة جوكت رير سيسي مركا وحان كعود سنة يا قربة جوكتو أنا يقول أمي هذا علينا يا دادال كفراها بدنا دقالة بحيان إني ديغان كودا قرمتكي أيو بحين في دين شيرين أي لابان لابان أيان أمي هذا علينا يا waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida ee SSC iyo deegaanada hartiga oo guulaan la taaban soo hooyay qalbiyadeedayna qaboojiyey culayskeena ka dulqaaday deegaanka waxaan kaloo rabaa inaan si gaar ugu mahadnaqo nin la yidhaahdo cabdulwaaxid maxamed dibi oo reer kolombasa oo korneyl ciidamada ahaan jiray puntland iminkan halkeena la degan oo aan jeclahay inaan qof kasto reer SSC ka codsado inay ninka taxgelin u sameeyaan ninkaasoo ahaa ciidamadii ugu badnaa sanaag laga soo raray ninkii soo hawlgeliyey kabtan ayuub aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cabdilaahi balwaan waxaan kaloo u mahadnaqayaa ninka la yaadaado cali samatar bowderi iyo toobariskoo dhan baan u mahad celinayaa deegaamada SSC taageerada u muujiyey dhammaan shacabka soomaaliyeed meelu joogaba إلى نيروبي إلى جيبوتي أن سياسيين تموران
شعبك الصوماليات ما هذا أن السوكو بكرم بنو علينيا غير صول لو حان الشيقية قو صوماليات وإن إلي هذا هيدقان كإساسي ونو صوماليات يعني وحان قعد سنة يوكلا مامل كيك شرفت له داد كي لقبرك عيي مقالي الله ترحيي لي غير لاس عانود إن السوء عليو حتى وحي أي نولي كسو نقدان وهي نولي لوترو أيان عد سنة يا أدقان ونك سلامة يا شاعي لما نمد الصوماليات نوان سلامة يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وهجاج آديات كاسي وحو ها عبد الله محمود عبلي لو يقانو او كميد اه او دي دقمتك اس اس سي اي كونول مغالا دا كولومبوس اوهايو او برنامج كاسي انكا غهد ليني دا غالا دي اوغودن بي كدعاي لاسعانوت انكا غا وريسان اي انتان ديب دن با اوكول ميدونو انا واسكو دوان باها دا شاعي تي بي وحن دي كغتغينا سدا ايو نبادگيري السلام عليكم